xilli ay fiyada nagu soo hayso ciidal fidriga ayaa diyaar garow arinkaas ku aadan waxa laga dareemayaa magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka maamulka galmudug qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Cadaado oo isugu jira tukanley iyo dad ayagoo wax ka iibsanay oo la dhex qaada mikrofoonka Star TV ayaa iga waramay daroonkooda ku aadan diyaar garow ciida oo maalmo kooban ay naga xigan ayagoona sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin ayna u diyaar garoobayaan maalinta ciida anigoo magacaygu yahay Cabdullaahi Axmed Guuleed Cabdullaahi Farasle joogana magaalada Cadaado magaalada Cadaado ma aragtay waa nabad Ilaahay nabad nagu siiyay iyo barwaaqo iyo ma aragtay caafimaad Ilaahay baan ma aragtay wax hamdinayna waxaan u rajaynaynaa gobolada kale Soomaaliya inay sidaan oo kale ma aragtay Ilaahay nabad ma aragtay uga dhaliyo dharkiida la gadanayo dadku waa adeeganayaan Cadaado waa tan cidna kaamalaha cidna kaamalahan gaadiidkii wixii ma aragtay barwaaqadii ba taala nabadii ba taala dadku dharkiida gadanayaan waxaan leenahay maartay ummada kala Soomaaliyeed Ilaahay nabadan iyo caafimaadkan iyo barwaaqada Allaah gaarsiin leenahay Xasan dhamaantii waa mahadsantihiin baqashaan soo boqoteen maanta waxaan diyaarinaynaa dharkii ciida dadka waxaan la qaybsanaynaa farxadda ciida oo insha Allah maanta weyn weyn sugeyna insha Allah dadka la qaybsanaynaa runtii ciidu waa ciid aad u farxad badan dadka si wax u gadanayaan waa ciidii ugu qiimaha badneed ama ugu wanaagsanayd dadku ay ugu farxad badnaayeen intaan la soo ciidayay dhowrkii sano la soo dhaafay sababtoo ah wadankii oo iska barwaaqa dadkii oo maaragtay maalin barwaaqa ugu soo aaday ciidii marka insha Allahu tacaala wax walba maanta way isku shuban yihiin Mukhtaar Axmed Nuur waay walaal ciidda maasha Allah maasha Allah maasha Allah abaartii Ilaahay naga saaray alxamdulillah ciidda si fiican baa ugu diyaar garownay macaamiishana si fiican baa nooga adeeganayaan alxamdulillah Ilaahay nicmadiis magacaygu waa Cali Maxamed Jeelo oo jooga amaan Cadaado dabcan meeshaan waxaan kasoo doontay ciidul mubaarak waxaan dhihi lahaa ummada dhan bilaadanka ciid wanaagsan ku ciida maadaama ay tahay yowmul farax carruurta dadka waaweynka waayeelka dadka dhan way ciidayaan magacaygu waa Amin Axmed Maxamed waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan imaado carruur Kuweyt oo wax ka iibsado oo awalna wax si aad iyo aad wax uga iibsan jiray waxaan maanta soo doontay dharka ciida waxaan leeyahay ciidan ciidda walaalana gaarsiiyo ciid wanaagsan kulli caam waantu bakhayr gobollada dalka ayaa dhammaan waxaa si weyn looga dareemayaa isku diyaarinta maalinta ciidda oo maalmo kooban ay naga xigaan mahad Nuure Axmed Star TV Cadaado